waxaa ka warqabtaan in la yiri Soomaaliland ha lagu jihaado mid cali wajiis leeyahay oo madaxtooyada Soomaaliya fadhiya iyo Xasan Sheekh iyo waxay yiraahdeen kufaar yar yar weeyaan Itoobiya inuu soo wadaane gaalada yar yar weeyaan hal la laayo gamaha laga dhigo haye iyar kadibna waxa ogeydeen ninkii weynaayo odayga ahaaye meesha Itoobiya xukumayay Soomaaliya inta la keenay waqti heese loo qaaday ee macallin waba ninku waba abgaalba ee oromaba ma ahaba waqti la keenay macal loo heesay waaya naaqidkii Soomaaliland ku dhacday wadaad iyo wamiinba waa laga hadlo niman wadaadaba qowlalada ka xumbeeyo yiri maya Soomaaliland waxay soo wadaan inay dalka Itoobiya ku wareejiyaan Xasan Sheekh markuu heesay cid wadaad oo tadhid Xasan oo ka daa naaqidkii waxa weey Soomaaliland ku dhacday baad ku dhacday muu jirin maxaa ku baxay wuxuu horta inuu siyaasad iyo maslaxad yahay badii laga cararayna isagoo arkaya la siiyay cid ka hadashay ma jirin soo soco ka jira gaal iyo islaam wadankooda waxaan ka jirin baa Soomaaliya ka jira gaal iyo islaam wax aanan arag sheekay shaahid baa Soomaaliya ka jira xaalana meesha la yiraahdo gaalada wadankooda kalena kama jiro wadamada muslimiintana kama jiro xaalana waa meel Soomaaliya ku taala oo gaal ay degantay oo gaal ay joogto madaxweynaha Soomaaliya farmaajo galo waqti la baaray wada ogeydeen maanta wasaayil islaamka way ku jirtaa qof kasta waa arkay madaxweynii dhammaan laha wadanka aniga la laabta garaacay ayaa la baarayo la dhimay waa lagu hubinaya meel gaaleey iyo meel islaam leey madaxweynuhu xukumayay meel uu soo booqday la yiri waa lagu baaraya oo xalanayn ma jirto haday gaala nacaybtay oo wadan lala wareegay ay tii waa lala wareegay maxaa fatwo looga soo saari waayo looga hadli waayo horta cadaawad fara badan inay leedahay wallahi billahi wiiga tay kordhay wiliga kordhay waxa weyn ilaahay dartiina kuwa soo hadlayana wacdiguna ilaahay dartii kama ah war haduu wacdigu ilaahay dartii kaay oo ilaahay dartii wacdinayso masaalixda marka hadaan anigu dulmanayna iidood oo dadka dulmiga ga qabo hadaan daalim ay qabo laakiin in maalinka adigu wax farqaado akufaarukum khayru min ulaikum magaaladiina kun ka khayr badan marka ilaa idinka gaalayeen dul tumane oo meel walba hayste maxaa gaal marka la soo hadal qaado Soomaaliland uu gaal soo hadal qaado waxaan Soomaaliland diinta ka wada baxaysa sheekhiis sariif waa maxay aanu imaado nisbada dadka lagu shaabadaynayo arrinkan dhalinyarada caalamada la yaacday qaar odayaalo dadka caamaayo ee kuwii cadaanka ah caalamada sitay Soomaaliland percentage intee lag bikiin horta warbal dadkan caalanka sitay iyo kuwa ciyaaraya boodbooday percentage intee lag bi Soomaaliland kiin waa dad intee lag ma Soomaaliland oo dhan baa calankii yuhuud qaadatay ما مسألة دينا الله يسكو قبصدي وحلا دينته يهودا نقاضنا دين بالسكو هيستي مسمى مصالح بقى لجوا هذا يو دولة إسرائيل ولا لما عامل كرا أو مصالح الدنيا وين ده حمر كرتا أيام ما مر كرتا أيه نسكو هيني مركزات كأفتوانا إنسان إيه كسر هذا إنسان كي دين تكب حيدك كده كم يتقها إيه كدين تكوتشرا إيه كسياسي جماعة ده تكوني وده قالوا به وقت مسألة إيه محنا إيه كعين وين يضم أيها المسلمون عباد الله منكر ككورة هذا ما يدك اللفدين قرارنا اللي يراه منكر سمايسي هاي محي سمايين على ما بين لياعان إسرائيل لا ضي قارنوا يكسوا جودين قارنوا إحنا يهودان ولا أضيالي إسلام ناس السيد هذه اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وبين الله تتكسك عامدا ما انقابك وحي السمين إله أنه قبن لكن تتكير لما أنت حسين نقدين إلا الإنصاف بقى للدنيا وإذا قلتم فعدين أيها المسلمون عباد الله حسن سيقول إسرائيل هاي تصنع واكي قيلي ترات الجزيرة محوكير وهذا قال نعيب تنحاو حكومة ويدين واكوي قيلي ريب ولا بوردين أنا قلت الله حريرنا إسرائيل إما كحرير مريه لكي واحد بلاي كما تشبنا ها واحد بلاي كما تشبنا هدانو يقال الله حريرنا ويا ودا دويد كان ناقدك نقول رديه اي نواقض الاسلام با كدعدنا دينتا كبخدين ناقدك حسن شيخ كدعay iyo kuwa idin la midkii waxa uga qaban weeyday iska soo soco waxa soo dhama soo wada dhaaf inaanay arrinkani dadka ka hadlaya ay hadlay oo ay munaafaqatay baan idin sheegaya social media inta wax ku qorta iyo inta soo fadhida wax way TV-yada iyo inta waxa weey Facebook-yada fadhida dhamaantood wadamo gaalay joogan Kenya joogan waxay joogan marka waxa weeye qaar kamidi waliba ku ugu dhow waxay joogan waxa Ingiriiska joogan Mareykan bay joogan Canada joogan waxa la yaala waxa la gaala wadakii qabsatay iyaga wada gaala jooga marka tan war waa sidee
wuxuu leeyahay maslaxadayda halkan inaan joogo ha adiga maslaxadaada way banaatay laakiin dadka kale maslaxadooda gaalada uma banaynayso miya waa nin wanaagsan baa yuharrifu al-kalima an mawaadi'i in laga dhiga masaa'isha masaalixda ee waxa weyn soconaya waxa soconaya masaalixda siyaasadda ah si loo munaafaqado dadka isku diro in laga dhigo mas'ala diiniya oo arrin khatar weyn waxyaabo cajaa'ibta waxa la mid ah adduunku munaafaqada halku ka gaaray waxyaabihi iigu la yaabka badnaa wiigan arko waxa kamid ah waxaan maqlay wadankii Qatar oo Soomaaliya u doodayo la midnimada Soomaaliya waa muqadas waa in la ilaaliyo waxaan la baasaboorka Soomaaliya lagu tago mamnuuc bu qadar kay baasaboor Soomaali waa ka mamnuuc mooji dadka dawladdu inay ku tagaan laakiin dadka shacabka baasaboor Soomaali kuma tagi karaan Qatar ilaahay abu ikana waa mixnad inay munaafaqatay oo haday ka dhabtood midnimadeeda ilaalinayso qof kamida oo Soomaaliya ka biyo baasaboorkeeda sita wadankaaga ma yimaadeen waxaan la yaab inaanay arrin diineed ahayn oo uu siyaasad iyo maslaxad yahay Masar oo rafac intay u jirtaa ogtii oo walaalaha Falastiin markii la leeynayay xuduudda ay ka xidhanay macal ku awdeen ayaa waxay ka warramaysaa qadiyada Israa'iil ay geysatay wax dhibaatada geysatay ka warramaysaa ha barorta yaxaaska meeshii ay ka soo dusiyay Falastiiniintu macal way awday godadkii macal way awday Masar baa awday haddana maanta waxay iska dhigisay niman Israa'iil ku kacsan Falastiin garab siinaysa oo hadda maxad masaakiintu soo deyn weydeen qaxootiga ku agdegay haday ka dhabta waa arrimaha idin tusaya inay masaalix iyo siyaasadtay mas'aladuna mas'ala diini ah dadka afka kale wax aan qalbigooda jirin waxa la ninka uurka dabayana Ilaahay baa arka isha ninka dabayana aadamaha arka qof walowba maanta diinteena in looga sheekayn maayo maanta 4 ka sano halka joognay ee aynu bartaa taagnay diintana culimadeena ugu waaweyned baa wadanka joogta oo in ilaalinin macadada iyo jaamacada islaamiga iyo quraanka ka furan tiriya cadad ma leh inaynu maanta waxa weyn hadii la ictiraafo inaynu sii adkayno mooyo waxa inaga nusxaamiyana ma jiro wallahi hadii 6,000 oo gaal ay yimaadaan haday Soomaaliland yimaadaan inaan xalano kale wiliga ka furmay meel la oran doono madaxweynuhu ma gelayo inaan ka furmay marka haday lillaahi tay oo waxaan dadkan ka hadlay ay lillaahi ka tay war wax arrimaha taagan ha ka hadlaan war waxa xaq loogu leeyahay ka hadlaan war dulmiga dadka loo geysanaya iyo baadilka kuwa hadlayaan la hadlayaaye Ilaahay kaga baqdaan war cidda markay dhalinyaro yar calan la yaacdo umajtamican dhan ee sheekh iyo shariif la culimo iyo caamale lagu dabaqayo calanka yar la qaatay looni waa wada gaalo haday idin ka dhabtay oo la kacabsi idin ku jiro oo culimatiin oo af culimo ku hadlaysaan oo islaamnimo rabtaan oo islaax rabtaan oo aakhiradiina u turanaysaan war dadka dulminaya ee soo hadlaya siyaasiga leh ee dadka isku diraya ee wax qoraya wasiirada leh ee waxa weeyaan culimada leh ee dadka isku diraya ee dagaalka ka shaqeynaya ee la jihaad baa lagu galaya war Ilaahay ka baqdo kuwa la hadlo war dadka ka daaya ku dhaha in baa qaldantay caruur baa wax samaysay qof baa wax sameeyay waxa beenta la isku sheegay walaalayaal Ilaahay hadii laga baqan waayo wax walba waa la Suleymaan qolada maangaabka mid TV ka hadlayay baa yiri oo dhalinyarada kamida hadii la doonayo inaan meel sare gaadhno oo dalxiisayaal yimaadaan waa in adayga la iska daaya waa la iska dayn maayo waa la sii adkaanaya qaansiirna la iibin maayo khamrina la iibin maayo diinta waa la sii adkaynaya waa lagu adkaanaya qolada dhalinyarada iska qiiraysan waxa leenahay Ilaahayna ka baqdo war aakhiradiina u tudho oo Ilaahayna ka baqdo oo waxa weyn ka badbadinta intii wasiirka diinta uu qaafto sheegay weeyaan ka badbadin loo baahan masaalix adduunyo ay dhaxmartay diintiina iyo dhaqankiina iyo akhlaaqdiina ilaashada ayaan leenahay adigaan iska deedino kolba meel isku qaadin sariflaha cash ee dadka kaafiyay ka sarifo lambarada kala ah Telesom 237 Samtel 3 ballanteenu waa sariflaha cash